midowga afrika ayaa wada hadalsiinaysa dawladda ethiopia iyo tplf ururka midowga afrika ayaa u gudbiyay casuumaad dawladda ethiopia iyo ciidamada tigreega wada hadallo nabadeed oo la doonayo in lagu afjaro dagaalka sokeeye ee 2 sano ka socda dalkaasi wada hadallada ayaa la qorsheeyay in dhammaadka toddobaadkan ay ka dhacaan dalka koonfur afrika wakaaladda wararka ee reuters oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed ayaa sidaasi qortay la taliyaha amniga qaranka ethiopia ayaa sheegay in ay dawladdu aqbashay martiqaadka dawladdu way aqbashay martiqaadkan kaasoo waafaqsan mowqifkayaga in si nabad ah lagu xaliyo khilaafka dagaal ee haatan jira iyo baahida loo qabo in la yeesho wada hadal shuruud la-aan ah ayuu bartiisa twitterka ku qoray dhanka tigreega ayaan weli ka hadlin martiqaadkan dagaal cusub ayaa dib uga soo cusboonaaday waqooyiga gobolka tigree bishii agoosta kaasoo lagu jabiyey xabad joojin bini aadantinimo oo 5 bilood socotay xabad joojinta ayaa lagu heshiiyey in gargaarka loo ogolaado in uu gaaro gobolka tigree ee waqooyiga ethiopia kumanaan kun ayaa ku dhintay dagaalka sokeeye ee ka socda malaayiin kalena ay mar waliba u nugul yihiin sahayda asaasiga ee gargaarka mar walba loo gudbiyo labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu mas-uul ka yahay dagaalka soo cusboonaaday